waxaanu mahadnaqaynaa waraaga buugan cabdishakuur maxamed guuse oo wax ka qoray aqoonyahankeennii abwaankii filosofarkeennii laga jeclaa ummadda soomaalida meel kastay joogto maxamed ibraahim warsabeex raawi. Runtii in badan baa laga hadlay maxamed ibraahim warsabeex taariikhdiisa iyo suugaantiisa. Anigu dadkii kuxana qaaday baan ahaa ilaa maalintaan garaadsaday. Waxaa ka muuqata abwaanka ilaa markiiu suugaamihiisii u horreeyey, marka horeba inuu nin xagga diinta had iyo jeer ka hadlaa uu ahaa, ama waanada uu dadka u sheegaya ay ahayd mid wanaaggiisa nolosha iyo aakhiraba wax ka taraysa. Sidaan filayo riwaayaddiisii u horreysay oo malaa anigu aana dhalan waktigaa hadibo, waxaa ka mid ahaa ereya kolay hees ku jirtay: ninna hoyga aakhira kuma haysta duuniyey, ninkii hadibo taliya wadigaa u halisa. Yacnii waxaad arkaysaa markaa war dhibaataha ka shaqaynay ayuu markii uba ku bilaabay suugaamintiisa. Hees kalaa ku jirtay ahayd inaan toobad keenoon tukadaan ku dhaartee towxiid aruuriyadu tabaabashaysa towxiidka inuu qofku laa ilaaha ila allah subxaana allah walxamdu lilah subxii ilaahay. Markaa waa qof aad aragto marka horeba umuuraha diinigii inuu ku dhashay oo uu ku nolosha abwaanada qaarna si guud bay uga sheekeeyaan. Had iyo jeer suugaantiisa isaga way ka dhandhanta, xataa mar uu heestan hooyo. Marka aad nin hoolo gurigiisa ama isku soo halleeyo hayntiisa quuro hor ilaahay geysta, aan kuba faaninteen xataa taabu ilaawi tabliiqiintaad tirahda wixii aad qabanaysaba hor ilaahay qabo. Yacnii waxaan aad bixinayso hor ilaahay u qabo muu ilaawi. Waad arkaysaa hadda markuu hooyo tirinayay way ku jirtaa markaa had iyo jeer suugaantiisa. Runtii waad aragteen waxa uu ka digayo. Cabdiqays baa ma le markaa yasti baladweynde yuusuf shaacir baa joogee silsiladii baxsana waad raawi boqorkii ammaanta u baashiya aqoonto. Markaa baashaha aqoonta inuu yahay waxaad ku garaysaa sida xataa tacliinta inoogu gubaabnaay. Waa taa gabaygaa ku jirta qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto saaxiib kan furan weeye yaa sida farakuhayntiisa waliba uligaa hasiidin. Yacnii waa inaad qortaa maaragtay. Markaa runtii adraawi waa qof dhammaysa runtii oo ilaahay dabeecaddiisa iyo wuxuu ka hadlayaa isleeyihin dhallinyarada ku dayataan waa jeclayo. Had iyo jeer wuxuu ka hadlaa hanka, hanka waxaa la yidhaaho hungurigana wuu necebiyey, waana wax waxa dilaba hunguriga waxaa la yidhaha maaragtay siyaasiguu dilaa, suldaankuu dilaa, qofka caadiguu dilaa. Markaa hunguriga bal qofka caam waxbaba dadka weydiinay uu iska labisay inuu orta cabdishakuur maxamed adeerbaan ahayo waan gartay nin cajaladii hadraawi liqay inuu yahay waan gartay. Shirarka beeraha waa laga yaabaa markaa uu leeyahay diiwaangelintan ka shaqaynayo inay ood weynaha iyaga ahayd baa laga yaabaayo aanu lahayn waa bahasha magaraasa. Markaa waa runtiisa waa dhallinyarada hadda haddana rasmiga waa jeclaaysa qofka noocaas. Markaa qof kasta wax wadaa waa inuu ku xisaabtamaa, waa inuu ku xisaabtamaa horta wax la yidhaha national issue. In dee dal baynu joognaa dad baad u shaqaynaysaa, haddaad mas-uul tahay qaran baad u shaqaynaysaa. Cadaalad waa inaad ogaataa, waa inaad hantida ummadda ilaalisaa, waa inaad waa ina yacnii barownkaaga iyo qalbigaaga waxaas weyna ku jiraan iska u deeexo oo maragtay waxyaalaha qaar waa in laga fogaada runtii. Markaa labada qodob uu ka duuli jiray xataa maxamed moogi markuu xaragada ka hadlaya adraawi xaragadii uu sheegaya waa qofka aanu guriga lahayn, ma aha dharka waa xaragada qofka. Xaragada badan waxa weeyaan qofka maaragtay adduunka aan isku hawlin weyn. Markaa runtii waa qof ilaahay waqtigii uu abuuray tuujiyey maskaxda dadkiisa uga faa'iideeyey runtii. Aadi ilaahay caafimaad ha siiyo. Habkan uu qoray abwaankuu suugaantiisa la faaleeyana oo uu maxay ahaytay gorfeeyo oo waxaynu u baahannahay, waayo waa bugaag baa laga samayn karaa sidii uu gutoomiyo oo PhD baa laga diyaarin karaa runtii. Markuu nolosha ka hadlayo
iyo sida uga hadlay runtii dee u cid baa tiri konton maal maalin konton kaa u cidin konton kaa kontonkiisa haddii alla ilaaha mar haddii xisbiyadii mucaadinka iyagu shirki bay marka gelaya annaguna waanu ka soo baxno waaba hawl midhanay marka annaguna konton kaa kontonkiisa haddii alla ilaaha aad iyo aad uma hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.